بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبا إدين سلام يا بورصة راح برودكشن. أدبا إذا كده ما تعلني أنا دلسوا حررتان. سلام كدب. هدي أدر عن كهالو. هوشان أفراتن كيساء لصودها في ما يرى إذا كتشرت هذا حقوي ديسين. runtii waa nasiib darro in magaaladu ay ka dhacdaan xaalado amni darro ama xaalado amni aad baan uga xunnahay. Waanan maqlay waxa ka dhacay, anigu hadda ma joogo Bursaalax, laakiin waan maqlay in xalay arrimo amni darro ay ka dhaceen. Runtiina ma aha waxaan raalli ka nahay annagoo ah odayaasha iyo dadka deegaanka iyo waxgaradka deegaanka. aad baan uga xunnahay. Waxaan isleeyahay arrintaas waxaa sameeyey dad dhalinyaro ah oo aan ka fakerin waxa ka imaan kara haddii amni darro timaado iyo haddii wax kasii weyn yimaadaanba. Waxaan leeyahay marka hawshaas intii xaalad dhacday ha ku ekaanaato wax ka dambeeya iyosan dhicin. إذا الله لقد هاد حالي وحاس كل الله إنه وحلا يا كوان توبة. أنت صادق تاسع أنا وجد به ما هربا هل كان إنا عن رمتي عن وهم بليه كل هاد ديجان كي دك مدى برصالح. وأمركي وريسي برصالح إياه رتقول ديجان وضد كيدو أي صوت دورتان إياه دك مأه. waxaan runtii rabaa marka inaan uga mahadceliyo marka koowaad idaalaala cidii kasoo shaqeysay nidaamkaas oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkii Tibeg iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Intaas kadib Bursaalax maanta insha allah waxay yeelatay gole deegaan oo guddoomiyahoodu ayagu ay dooranayaan gudoomiye ku-xigoonkooda iyagu ay dooranayaan ayna isu maamuli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka deegaanka oo anigu aan ka mid ka ahay in lala shaqeeyo golaha deegaanka cusub oo la garab istaago oo nidaam kasta oo dowlad lahayd lagula shaqeeyo. Waxaan kaloo reer Bursaalax ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, in ay nabadda ka shaqeeyaan, inay horumarka ka shaqeeyaan, in ay wixii nidaam darro iyo amni darro keenaya meel looga soo wada jeesto in laga shaqeeyo wax alaala wixii hadda jira magaalada oo dhib ah sidii loo xalin lahaa in laga shaqeeyo, inaynu u dhaqaano dhanka horumarka. Horumarka aynu qabsanay oo hadda muuqanaya Bursaalax inaynu hore u sii wadno kana shaqeyno sidii loo sii taabagelin lahaa. waad ogtihiin waxyaalaha aynu ku ammaananna haddaana reer Bursaalax waxaa ka mid ah inaynu samaysanay wadooyin laami ah, wax xataa kuwa ka mid xaafadaha ay maraan. Waxaa la rabaa marka himiladaas iyo hankaas aynu hore u samaysanay inaysan dib u laaban, ee hore ay u sii socdaan oo aynu ka shaqeyno magaaladeena horumarkeeda, deegaanka horumarkiisa, iyo wax wada qabsiga. Bursaalax waxa kaliya aynu ku deeqdo waa amni iyo nabadgelyo. Taas aynu ku deeqdaa, amni darro uguma deeqdo. Haddii amni darro ka dhacdana cid dan uguma jirto. Waxaan leenahay marka amnigeeda magaalada aan ka shaqeyno, horumarkeeda aan ka shaqeyno, wax kasta oo dhib keenayana aan ka waantowno. Reer Bursaalax baaqaasaan u dirayaa. Mar labaadna waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo golaha deegaanka iyo madaxdooda. Insha allah waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afkayga iyo afka deegaanka iyo afka bulshada aan ka mid ka ahay intaba waa idin garab taagannahay insha allah, waana idin garab taagan doonaa. Waxaan rajaynayaa insha allah inaad idinkuna gudan doontaan waajibaadkii laydin egmaday. Runtii waxaan idinku malaynayaa karti iyo waxqabad insha allah. Saasaan idinka rajaynaynaa idinkana, waana wada shaqaynaynaa. Haddii allah aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar labaadna waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo
بور صالح برودكشن او رنتي انت بدن او تاغان اني سو تبيسو waxyaalaha deegaanka ee wanaagga ah oo horumarka ah aad baan ku mahadsantii maan leeyahay. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.